taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sirreeyo guuto Suluub Axmed Firin ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sabootiyay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee daraawiishta booliska kuwaas oo ku wajahan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe isla markaasina dhawaan ay ku dagaalameen beelo walaal ah oo wada dega deegaanadaasi ciidankan ayaa qayb weyn ka qaadan doona sidii nabad loogu soo dabaali lahaa colaad beeleedka ka taagan qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sirreeyo guuto Suluub Axmed Firin oo kalmad dardaarna u jeediyay ciidankan ayaa faray inay gutaan waajibaadka qaran ee weydmay yihiin ciidanka booliska maadaama booliska yahay saaxiibka dhow ee bulshada marka waxaan rajaynaynaa sidii la noola bartay ciidanka booliska la bartay waxa wanaagsan ee ah waxa la yidhaahdo shaqadii loo dhigtay loo diray ama waajibaadkii loo diray ciidankii loogu talagalay ku fuliyay إيه رأيك أصلاً بقى؟ هذه هاد بقى ما سنتين هاي بيسوق هاي أخلاق دي سلوكي أخلاقي إيوه دول قاعدة شتى ده عريسة بقى ده عريسة هو إستلي ده كا عريسة إستلي تيلا إنه بقى بره هاي إنه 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 سسبنا وواحد إنه بس مليان قفوا مواتك وبس مليان مردن إنه هذا عرق توه سكتت oo inta wanaagsan aan u shaqeeyo oo wax fiican ma wadiyo si baan rabaa inaan ku soo qabtaan adeelay kulli wixii hadala iyo wixii shaqaa la qabanayo saraakiisha qabanaysa idinku inaad saraakiishiina amniga sultaan deegaanka amnigiisa aad sultaan maleesiyaadka isdilayana wixii saraakiishiinu waajibaaday tiraada ka gudbaan aad ka gudataan saraakiisha iyo ciidanka idin raac ee meesha jira way jiraan intooda badan ee tegayeen ama tegayna inaad ahaataan ciidanka booliska ee shaqadan iska leh la caawinaya inaad idinku noqotaan talaabadan ayaa noqonaysa mid kor loogu qaadayo nabadda iyo xasilinta deegaanadaasi wadooyinkii ugu dambeeyay ay ka taagneed colaad saameysay dadka rayidka ah xamse raadeeyay warbaahinta qaranka muqdisho